magaalada berber ee xarunta gobol kasta ayaa muddooyinka u dambeeya laga dareemayaa suuqyada iyo meelaha ay dhallinyaradu isugu yimaadaan hadalhaynta tahriibka oo ah aafo kusoo biirtay dhalasha taasoo dhallinyarada fara badan oo ku dhaqan magaalada berbera sanadihii u dambeeyay u tacabiricayeen wadamada yurub iyagoo u sii maraya saxaraha liibiya iyo badaha waaweyn oo ay dhibaato iyo rafaad badan kasoo gaadha halka qaarkoodna ay ku dhintay haddaba kamaradda kalsan t v ee saaka mikrofoon kala dhex qaaday dhallinyarada iyo waayeelka ku dhaqan magaalada berbera ayaa dareemo kala duwan ka warbixiyey oo ay kaga hadla tahriibka iyo waxyaabaha sababay iyagoo ka hadlaya inuu akwa muddo fara badan xukuumaddan axmed maxamuud siiraayo ee dalka qabsatay waxay lahayd dib loo tahriibi maayo laakiin maanta ta laga tahriibaya oo tan iminka maanta dalka haysta axmed maxamuud siiraayo ayaa laga tahriibayaa magafi wuxuu qaadanaya maanta 10,000 oo dollar lacag ah dhibaata ay la kulmayaan bad ay galaan bay la kulmayaan wadanka hadlo wuxuu saxay bikoos wadanka waxba marka raggan dhallinyarta wadanka jooga waxba ragga uma hayaan odayaashii waaweynaaba booskii kaga fadhiya marka inay meeshoo baneeyaan weeyaan dhallinyartiina suuqa yaacayaanan taasoo kunbaa maalintii jaamacada ka soo baxaya odayaweyna booska fadhiyaana wuxuu leeyahy dhulkana nabcaa fadhida marka anigu waxaan leeyahy dhallinyaray ragga tifiyada barabaqaanta la soo fadhiisanaya oo rag tuunba ceel ugu jiro tooda maal laga toota haamta guri yaalle ka tahriiba wadanka waxba ma yaalin intii bandeedna way tagtay dayteeda dabna waa kadaba tegeyna waa iska tegeyna waxaan u kalifaya dalka marxaladaha ka jira adiga taagana waqtiga xaadirkan sabab ah dowladda awal waxay odhan jirtay dowladda udub way tegaysaa tahriibina maanta oo ay kulmiga dalka u qabsaday tahriibta ugu badneed baa dalka ka baxday marka waxaan leeyahay dowladda sien waa laga wanaagsan yahay dad gaaraba ayaa muxuu ah wasiiradu dadka iyo qabiilkeedu unbay wax siiyaan waxaan leeyahay dowladda dhallinyarta job creation u sameeya haddii kale intii ka baxday maahana in kala baxaysa annaguna waa baxaynaa iminkaan dhammaynaa jaamacadda waan tegaynaa shaqa abuurista ardayda loo samaynayn inay iska tahriiban weeyey annaguna waxaanu ku tiri jirnaa haddaanu ka mid nahay dhallinyarada inaanu ka daba tagno oon iskuwii hore halkii maraanu marno nasiibkaygana ka qaadno tix tabaabushii waanaa ayaan taabka ku hayaa dhallinyaro taguun garanaysa ayaan taar u dirayaa toddobaad kastaba 10,000 ayay soo tuftaa badiye inta aan la tabin baa ka badan tiro malaayuun intuu bahalku tooraha ku cunay duurba hadalkeed inta loo taxaabay xabsiga toonsan baa badan dhallinyaro dariiq taaganoo 10 markaa daafta talada isweydiinayaan dhagaha mowt hebe lagu tahriibo oo kii washington tegaye tugrugaabu jooga yarkii aa wada taqaaneene talyaaniga markuu joogabaad maruu jooga baan helay tibaaxdii tu yaroonu saaxiibbanaad qabatay tailaane taayadii yaroo dhexday ishow kaga tageen qaar isagiyo agaasimaha isagiyo guddoomiye suduwa ayuu haddana inankiisi wuxuu ka dhigayaa meel kale uu xisaabiyo ka dhigayaa waxay taasi caddaynaysaa in dowladdu aanay waxba soo bandhigayn banaysaa in dhallinyartu ay tahriibaan dhallinyarta kasoo horjeedaa laakiin waxaan odhan lahaa ardaydu dadkan iminka ardaydan soo baxaysa jaamacadaha soo baxaya inay dalkooda ay ku samraan oo ay niyadda siiyaan isituwaha masiibooyinka dabeeciga ee gobolka saaxib canaan maxamed liibaan ayaa isaguna ka hadlay dhibaatada aafada tahriibka u geysatay bulshada reer somaliland iyo xukuumadda dadaalada ee kaga iyo waanooyin iyo talooyin wax ku oola usoo jeediya dhallinyarada ayaan dhibaatooyinka ay kala kulmayaan intay dhibaato la kulmi lahaa waxa u fiican inay waddankooda ahooyo aaminaan waxa u fiican ina ay wax kala soo baxaan waxa u fiican inay shaqada raajiciyaan xukuumaddu intii ay jirtay dadaallo fara badan bay ka muujisay xildhibaan maxamed cabdilaahi oo aadan xildhibaan badhiir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada berber ayaa isaguna ka warbixiyay aafada ay tahriibka u ku leedahay dhallinyarada reer somaliland qoys ahaan iyo sida u saamaysay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa iga tahriibeen dhibaatadaas way ugu dhacday qof kasta oo waddanka joogana waxaa laga yaabaa inay 50% ku dhacdo dhibaatadaasi dhallinyarada ka wacyigelinaha naxdinta waalidkaaba idin kaga daran iyo dhibka waalidkaaba idin kaga daran haddii aad xoogsi tegaysaan si kastaba ahaatay aafada tahriibka ayaa noqotay mid si weyn u saamaysay dhallinyarada reer somaliland gobol kasta iyo degmo kastaba iyadoo sanad walba 2,000 oo arday ka qalan jabiyaan jaamacadaha dalka waxaa la odhan karaa xukuumadda jamhuuriyadda somaliland way ka gaabisay doorka ay ku lahay joojin tahriibka haddii ay tahay oo shaqa abuuris loo sameeya dhallinyarada iyo kahortagga dadka sida sharci darada oo maalin walba dhallinyarada ka kaxaysta guryaha iyo iskuullada waxbarashada una gacan geliyay ajnabiga reer liibiya ee loo yaqaano magafe kaasoo lacag fara badan
نوش بسوه سيدايون نليرت التاريبتي واسديق عرب سليمان تلفيشيك عالمي يأكل سنتيفي مجالة بربرها.